waataa xariir iyo surdaan waxa soo booqatay magaalada Hargeysa isla markaana codsigaan idin soo dalabnay inaad nagala soo qayb gataan barnaamijka ciidda ku soo dhawaada waan dhunahay fihima run ahaantii codsigaad lagu soo marti qaatay in aad ayaan u salaamayaa waxaa kaloo salaamayaa shacabka Soomaaliland meel kastoo joogaan waanu ku dhunahay Hargeysada kulley waan dhunahay surdaan haye marka hore waa salaamintiin dhammaan waxaa salaamayaa shaqaalaha Cable TV sida quruxda badan ay noo soo dhoweeyeen ay codsiga ay naga socodsadeen in maana anagana ka aqbalnay waan ku dhownahay Hargeysa Hargeysa waa meesha iyada oo dalka ayagii shacabweyne reer Hargeysana waa salaamayna dhammaan ciidma warag baan leenahay ciidda maxaad leedahay ma xariiro hadda kolley ciid waa la isku joogaayo haddaan la kala dhiman waa la sarki hadduu la helaa halo halo jacaylkaygii yaa arkay xabiibi waa la iska daayey ma ogta himika flowerkii wuxuu la isku keenayey maadaama aynu Hargeysa cadday joogno dee caleentii dalkeena ka baxday baan korta maasha allah aad baad umahadsantay kolley waa jacaylkana male arcaanahan caanaha talow buu yara kaadinaa horto jacaylka ma xaggaayo dee caano gel baa mararka ya jacaylku hortaa jooga malu kaadi sooma oo dhaqankii iyo hidihiiye halkoo baanu ku wada cabbi lahayna madna siisaanu wanuur jacayl naliftii mayo wanuur jacayl naliftii mayo horta caawa wax ma ku weydiiya weligaaba habeen walba dad fanaaniin badkii balcaawa hees noo qaad ha hinaasu waa maraane mamuraaya diba jabto markaad xidhantahiyo muuqaagu baan arkaa helelay hobaale hobeyo somalilaaniya bariido aanu hurayaya bari waani berkegeya oqoyina waa barkegeya hawdba bilic igu filanaya bartaanka tallabsadiyo galbeedkuna waa bogeygiye nabad baa nagaansho leh niyad caasa galay baa nudubi xanuun leh niyad caasa galay baa nudubi xanuun leh waa maalin cusilo caalamkaba dhammaantii farxad lagu caweeyo Zama lagu caweyo, ashiradu is-ogudee